ugu horeeyay qodobo badan baa noo soo socda oo aad u xiiso badan laakiin marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaynaa badda cas iyo maxaa ka soo kordhay xootigii haddaba sheeko cajiiba ayaa waxay ka soo baxaysaa badda cas arrimaheeda ingiriiska markii hore waxa ay mar walba ku hanjabi jireen inay tallaabo ka qaadayaan xootiga inay xootiga garaacayaan xootiga inaan loo ogolaan karin inuu badda hor istaago waxaasoo warbixinaa barnaamijyo horaan kusoo gudbin jirnay laakiin hadda waxay u muuqataa ingiriiskii inuu saaxiga keenay ingiriiskii ergo doonta ergo xuutiga in lagala hadlo maadaama maalmihii lasoo dhaafay xuutiga maraakiibtii uu nagta ku hayay ayay ingiriis u badnaayeen haddaba xaaladda marka waxaa la leeyahay ingiriisku markan wuxuu u muuqdaa inuu gacmaha taagayo haddaba sidee wax u jiraan maxaa soo kordhay haddaba warbixin laga qoray sheekadan wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagayaa ingiriiska waxa uu ka codsanayaa shiineeska inay markaa iyagoo isticmaalaya awood kasta inay iiraan ku cadaadiyaan inay la hadasho xootiyiinta haddaba sheekadan way sii socotay waxaa leeyahay kulan ayaa waxaa yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ingiriiska iyo dhigiisa waddanka shiinaha ingiriiska marka waxay ka codsadeen shiinaha awood kasta inuu isugu geeyo si kasta inuu ula hadlo iiraan si cadaadis loo saaro xuutiyiinta si ay u joojiyaan dhaqamada ay ka wadaan badda cas haddaba xuutiyiinta hore ayay u sheegeen inay la safan yihiin oo dhinacooda ay yihiin gaza waxaana ay sheegeen in waxa meesha ka socda ay lug ku leeyihiin arrimaha ka socda gaza sidaa daraaddeedna aanay cidna gaar u weerarayn haddii gaza laga joojiyo dhibaatada iyaguna ay joojinayaan haddaba marka warkaasaa soo kordhay wasiirkii arrimaha dibadda ingiriiska david cameron ninkii shiinaha ahaa ayay waxay isku arkeen munich shirka amniga caalamiga looga hadlay oo madaxda dhan hadda ku sugata halkaa ninkii intuu yeero wuxuu yidhi war wax kasta ha kugu qaadate xuutigan naga aamusi iraan inta soo martid iraan adaa isku fiican tihiin oo ku aftaqaanaay iraan inta la hadashid xuutiyiintaana naga joojiyeen waa ku daalna xuutigan saan weerar kasta ku qaadnay wax kasta ku samayna waa isu taagayin marka waxaa leeyahay marka kulaylkaa soo karaale ingiriiskii xoogaa waa baashii waa kululaad maraakiib ingiriiska leeyahay maalmihii ugu dambeeyay nagta laga geliyey marka hadda ingiriisku marka waxay raadinayaan xal kale oo aan ahayn weerar iyo weerar iyo weerar waxay u arkeen inay khatar tahay marka waxay leeyihiin shiineesow adigaa ku isku fiican tihiin nimankan iraaniyiinta kowdhe ee xuutigan bal wada hadal ha lagu dayo wax kasta oo weliba adeegso wax kasta oo karaankaaga oo arrintan aad nooga joojin karti shiines dee marka uu ku farxayaa mugt ree galbeedkiiyo saaxiga keena oo shiines maciin bidaaya wuxuu leeyahay bal waa eegeyna le waa eegeyna marka hawshaas ayaa badda cas kasoo korortay wixii warara oo badda cas kasoo kordhana mar walba sidaasaan iskula socodsiin doonaa haddaba marka sheekooyin cajiiba ayaan galaynaa markan oo ku saabsan qaramada midoobay golaheeda ammaanka ayaa waxaa socda qaraar la qaybiyey bilowgii bishan waxaana la sheegayaa qaraarkaas in dowladda aljeeriya ay qaybisay iyadoo gadaal ay ka taagan yihiin ruushka iyo shiinaha iyo saaxiibo kale ay gadaal ka taagan yihiin aljeeriya sanadkan ayay ku biirtay golaha ammaanka waxayna ballan qaaday inta ay golaha ku jirto wixii karaankeeda ah inay gaza iyo falastiin ay ku difaaci doonto haddaba marka qaraaray qaybisay qaraarkaas marka waxaa loo qaybiyey xubnaha golaha ammaanka ee 15-ka maraykanka marka qaraarka wuxuu ogaaday in la qorsheynayo talaadada soo socota in loo codayn doono waa ka sii dega marka wuxuu leeyahay qaraarka ma shaqaynayo vito aana sii isticmaali doona ayaa laysku soo lugoynin haddaba qaraarka marka aljeeriya ay geynayso halkaas oo maraykanku leeyahay vito waa isticmaala ma shaqaynayo qaraarkaas muxuu yahay qaraarka maraykanku diidan yahay uu ka baqayo
xubnaha kale ee golaha ammaanku inay iyaguna u codeeyaan muxuu yahay qaraarkaas. Haddaba marka aan aragno warbixin ku saabsan qaraarkaas, Washington waxay sheegtay inay veto isticmaali doonto qaraarka qaramada midoobay loo soo wado golaheeda ammaanka ee ku saabsan arrimaha Gaza, kaasoo ay soo gudbisay Algeria dowladda la leeyahay. Gabadha safiiradda ka ah golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee Mareykanka u fadhisa ayaa waxay sheegtay hindisaha ay qaraarka ay soo jeedisay Algeria inaanu la jaanqaadi karin wadahadallada hadda socda ee Mareykanku ay doonayaan in la isku dhaafsado maxaabiista u dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas. Haddaba marka waxaa la isweydiinayaa qaraarkan Mareykanka uu ka qaylinayo waa qaraar noocee ah oo uu leeyahay veto waa isticmaalaya? Haddaba marka waxaa leeyahay warbixin diblomaasiyadeed ayaa waxay sheegayaan in Mareykanka uu sheegay in Algeria ay qaybisay qaraar oo macnaha ku saabsan arrimaha Gaza oo ay u qaybisay xubnaha golaha ammaanka. Qaraarkan marka waxa uu qeexayaa in la sameeyo xabad joojin arrimo bini aadannimo darteed in loo sameeyo. Sidoo kale qaraarkan wuxuu sheegayaa in xabad joojinta lagu lifaaqo go'aamadii ka soo baxay dhowaan maxkamadda cadaaladda caalamiga ah, kaasoo ay soo saartay 26-kii Janaayo oo markaa ay Israa'iil ay kaga dalbanaysay in wax walba oo keeni kara inay kor dhacdo xasuuq oo falastiiniyiinta ka dhan ah ay joojiso. Marka hadda waa fahamnaa un baraydha meeshaas kaliira rabaa inaa idinkaga dhigo oo si fiican idinkugu faahfaahiyo. Mareykanka sababta uu qaraarka u diidan yahay qaraarka labuu daarayaa labo xabad joojin arrimo bini aadannimo dartood horta in loo joojiyo. Kow, in lagu lifaaqo xabad joojintaas go'aamadii golaha ee maaragtay maxkamadda caalamiga kasoo baxay in lagu lifaaqo. Mareykanna maxkamadda go'aamadeedii meeshan lagu soo daraayo waa hoosgelis, yaalla hoosgelis macalinka in loo hoosgeliyaa la rabay ma fahmin. Marka maxkamaddii go'aamadeedii lama keeni karo oo golaha ammaanka toosa Israa'iil inta u weydiisatay Mareykanka waxay tiri arrintaa hor istaag, macalinkiina wuxuu ballan qaaday inuu hor istaagayo. Marka maxkamadda go'aamadeedii saasay marka meel ugu jiraan, weli golaha ammaanka waa la keeni lahaa. Marka Algeria ayaa marka waxay rabtaa inay xabad joojin bini aadannimo inta tiraahdo qaraarkii kalena hooska gelis oo macnaha ha lagu lifaaqo wixii maxkamadda cadaaladduna ay soo saartay ha lagu dhex daro. Marka hal mar maxkamadda cadaaladda wax ka soo baxay haddii inta lagu dhex daro la marsiiyo, maxkamaddii way shaqaysa waayo, go'aamadeedii oo dhan hirgalaay odaga. Marka taagtiigii isla markii uu fahmay macalinka ma la qaadi karo. Marka macalinka wuxuu leeyahay ogaada talaadada waa diida aniga veto waa isticmaalaa sheekadan isku kariska isku wadiin aniga ma yeelayo le waxaana soo dhex gelisay waxaa la soo kala saaruu leh la soo kala bixiyo waxaan isku kariska khatar keenayaan u le muxuu leeyahay waxa khatar ku keenayaan hawsha aniga aan wado hadda aan odaga ka ahay oo maxabiis in la isdhaafsado iyo dadaaladaasiba ka hor imaanayaan. Marka aniga waxaan rabaa u leeyahay waxa kan isku kariska haliga wareejiyo le isku karis. Marka alaabtii maxkamadda iyo wixii marka laysu dhex geliyey marka saas inaan u fahmno waaye. Marka sheekada meesha la isku hayo waa halkaas waaye. Waxaa noo soo socda marka sheeko cajiiba, ninkii wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ahaa ayaa weerar wuxuu isaga qaaday Xamaas. Waa la yaabay odaga markuu Munich tagay Jarmalka sharaab kulul maysiiyo ma taatikeyeeli waa la yaabayay lahaa ninkii oo weerar ku ah Xamaas alaan. Warbasaarada hadda waa waan ku jirtay oo Xamaas wafdi u direyso oo meel walba u jirtay sababta maxay tahay sheekada waa la yaabayay. Marka waxaan idin hayaa marka warbixintaas way noo soo socotaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa qodob kale oo aad muhiim u ah. Dadkii Rafax jooga ee milyanka iyo xoogaaga ahaa gargaar ma haystaan, cunno ma haystaan, dhibaato mashaakila haystaan. Shalay marka waxaa dhacay jimcihii gelinka dambe ilaa shalay ayaa warkan aada u socday. Waxaa la leeyahay nimankii
حدود إلالينا مصر معبر رفح بابورا ماشا تالي او راشي لوغو تلقالي غزة إلا جيو مركا بابور تاس مكة شو إلى إسرائيل أي فصحضو أي ترادو واسوغني كرتان سيكلا مكو إيمانيسو واتاي مركا دادكي غاجة هايسا وحالي مركا إذن كي ماشي جوغي انتا تشبصدين بابورتي حوك كوقاتينا اللي هاي وحي سارنا لدي ور إسرائيل مسوين وحانا دي كان نقوه ارتاقين النسية انتا رهين وحي نسو قاتين مركا ورباهين تي يورن ايو سوشال ميدي هي وحي يورن مركا وحي إسلام دح مريان دادكي قحوتيقا فلسطينيين تا جوغي رفح ايا وحي قضاتين قاديدكي لو دي قزة ايه قزة ما جوغان ميا waxa masar ay meesho ugu aruurinayso ugu hayso dadkan waa la siin kara Israa'iil aan fasax laga su'aalay marka dadkan Israa'iil mid wuxuu way qaateen marka sheekadii marka waxay qabsatay warbaahintii oo dhan qaar badan ka hadlaysa waxa ka hadlaya muxuu ahaa social media arabti oo dhan wixii oo dhan marka waxa leeyahay talaabo fiican ay qaadeen qaxootiga way baabuurta masar meesho ugu haysa ay Israa'iil fasax uga qaadanaysa marka hadda warbixinadii laga qoray sheekadaas masar laakiin way beeninaysa oo maaratay arinta wax kama jiraan leedahay laakiin media iyo dhan iyo wixii dhan ka hadlaya hadda televisionka Sky News ayaa wuxuu qoraya waxa leeyahay taayaraal la shiday waxa weerar lagu qaaday muxuu ahaa dadkii qaxootiga waxay aadeen oo ay weerareen baabuurtii xamuulka ahayd xoogay ku koreen waxay xoog ku galeen macbarka la yiraahdo Rafah macbarka Rafah waa meesha xuduuda ay maaratay Gaza iyo Masar u dhaxaysa way jabsadeen dadkii xoogay ku mareen marka waxaasa marka la sheegay hadaba marka maxaa soo baxaysaa warbaahinta masaaridu waxay leeyihiin iyagoo soo xiganaya mas'uuliyiin Masar in hay'adda qaabilsan dhinaca xuduudaha Masar gaar ahaan dhanka Gaza ay sheegtay in jimcihii wixii la isla dhexmarayay ee ahaa in xoog lagu qaatay raashin ay dad qaxooti inta macbarka kasoo gudbeen oo xuduuda ay xoog ku qaateen ay tahay mid aan waxba ka jirin oo marka ay tahay been la buunbuuniyay waxay sheegeen qalalaasa yar inuu dhacay kadibna ay u yeereen booliis falastiiniyiina iyaga iyo hawshaana ay marka arrinta la xaliyay ma jiray leeyihiin wax hawsha ku saabsan oo halkaa ka dhacay maba jiraan laakiin dadkii oo wixii kala qaadanaya wixii oo dhan meelaha qaar la soo geliyay marka meeshaas iyaduna iftiimin yaraa rabaa inay idii iftiimiyo raashinkii Gaza loogu talagalay xuduudda Masar u yaala dadkana xuduudda Rafah joogaan meesha marka xuduudda raashinka inuu kasoo gudbo loogu talagalay ayay inta tageen xoog ku galeen soo qaateen raashinkaas inta loo soo gudbiyo dadka Rafah jooga waxa leeyahay waa loo geyn karaa laakiin masaarida iyaga marka waxay rabaan waxay Israa'iil waxay tiri ma soo gelin kartaan ilaa annaga aanan amarno marka amarkaasi sugaayaan ugu leeyahay dadkii marka waajibsan leh dadka qaar marka meelaha qaar waxa la soo qoray waxa leeyahay askarta masaarida ee xuduuda joogta laftirkoodu waxay la tacaadufeen oo ay la murugoonayaan dadkan Rafah jooga ee gaajada haysa oo loo diidan yahay ayaga laftirkooda waxay iska dhigaayaan dad hortaagan laakiin iyaga u baneeya la leeyahay way qaateen marka waxyaabahaas oo dhan marka halka isugu dhex jira iyaduna wararkii ugu dambeeyay ayaa ahayd sheekada marka cajiibka u roomaanta inaan idinla hadlo waxa waa waxa la leeyahay 26ka bishan Febraayo Ruushka ayaa wuxuu qabanqaabinayaa shir kooxaha falastiiniyiinta oo dhan ayuu u yeeray marka kooxaha falastiiniyiinta maca kuwa maamulka falastiiniyiinta maca wixii falastiiniyiin oo kooxaha dhan ruushka casuuma la leeyahay xamaas marka iyo ruush oo isku dhow yihiin saaxiibo ay xamaaska dhowr jeer ay wurti u direen ruushka oo lagu qaabilay marka waxa la leeyahay sheekada ruushka xamaaska ka atoora marka waxaa la rabaa ruushka in wixiisa la fashiliyo oo macnaha inuu mowqif midaysan u sameeyo nidaam u sameeyo wixii ayuu rabaa isaguna uu maaratay uu dhibca ku qaato maadaama culays fara badan laftirkiisa uu ku furan yahay ruushka marka
ninka ra'iisul wasaaraha ka maamulka falastiiniyiinta oo isaguna Munich jooga Jarmalka ayaa wuxuu sheegay in iyagu dhankooda ogol yihiin maamul ahaan inay shirka ka qayb galayaan. Laakiin Hamas ay tahay inay soo dabacdo oo shacabka caadiga ee Falastiin ay ka mid noqoto oo iyagu ay dowlad u yihiin, macnaha waa u dowladaynayaan. Nimankan difa qarbiga jooga Maxamuud Cabaas waxay rabaan Hamas inay u dowladeeyaan, ay dhahaan annagaa dowladdii la aqoonsanaa ah oo macnaha maamulka haddaba shirar caalami ka qayb galayno oo Munich joogno oo maamulkeena ama Hamas waxaa loo aqoonsan yahay terrorist argagixiso. Marka waa inay marka shacabka kasoo mid noqdaan oo annaga nagu soo daba faylaan. Xamaasna dee niman nimankaa kusoo daba faylaa maaha, nimanka keliya ee taariikh ku dhigay Israa'iil inta ay jirtay waa nimanka Xamaas la leeyahay. Xamaas waa nimanka waxaa la leeyahay astaanta Falastiin jiritaankeeda iyo halgankeeda horseed u ah. Hadday meesha ka baxaan waxaan kale waa la iska cirsilaa. Nimanka marka maamulka Falastiiniyiinta la leeyahay waxay joogaan magaalada Ramalla ayaa Maxamuud Cabaas ku fadhiya, maamul aan ahay wasiirka arrimaha dibadda, waxaas leeyahay maamul local ah oo dowladna aan loo aqoonsanayn oo maamul hoose ayay meesha ku haystaan. Israa'iil inta gasho derbiga madaxtooyadii dadka soo xarxare, dad Falastiiniye guryooda intay ugu dhacday soo qabane, ma ka hadli karaan. Nimankan Xamaasna ma usoo geli karaan, waa kana nagtaa la isku hayaa. Marka sheekada marka halkaas iyadoo ay marayso ayaa ninka wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa war la yaab la sii daayay. Marka ninkii marka Munich, macnaha shirkii Munich oo maaragtay amniga guud ee caalamka looga hadlaya ayuu ka qayb galay. Marka ninkii waxbaa su'aalaha lagu tuuturay, ninkii wuxuu weerar ku qaaday Xamaas uu weerar, Xamaas keliya kuma harine, waa in la ciqaabaa uu yiri cid kasta oo taageerta Xamaas. Yaa taageera Xamaas? Yaa lagu xantaa? Kow Iiraan, labo Qatar, saddex Turk, intaasaa lagu xantaa. Waa xanta guud waaye oo macnaha la leeyahay Iiraanna way hubaysaa, way tababartaa wixii maaliyad iyo waxa kan iyo waxaanna waxaa taageera Qatar, Turkiya soo raaca bis. Intaas waaye sababta way taageeraan loo leeyahay. Maxaa waaye Turkiga magangelius iyo dad badan oo Xamaas ka tirsan ayaa waxay ku nool yihiin Turki uu ilaaliyaa. Qatar saasoo kale, Iiraanna awlaadeedii ka tirsantahay tirada. Marka ninkan marka sababta Masar maanta ay u weerareyso oo ay maaragtay dhabarka midi uga gelinayso Xamaas oo dagaal ku jirta waa la yaabay. Hadday ahayd markii Qaahira wafdi ka socda Xamaas ay tageen wada hadal, haddaba sida ay wax u dhaceen iyo sida loo qoray sheekadan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa. Waa sheeko cajiiba. Haddaba wargeyska ka soo baxa magaalada London ee liraahdo Al-Qudus Al-Carabi ayaa wuxuu qorayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa waxa uu sheegay in Xamaas ay ka baxsan tahay Falastiiniyiinta kale, waxaana waajib ah in lala xisaabtamo dhahay oo maaragtay cidda maalgelinaysa, cidda xoojinaysa awooddeeda, in markaa in lala xisaabtamo. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Saamix Shukri ayaa sheegay in xarakada Xamaas ay ka baxday inta badan waxa ay ogolaayeen shacabka Falastiiniyiinta, waxayna joogteenaysaa kulaha inay maaragtay gacan ka hadal sii wado iyadoon aqoonsanayn Israa'iil. Haddaba waxa uu sheegay warkan marka waxaa aad la iskula dhex marayaa baraha bulshada. Haddaba hadalkan Shukri wuxuu ka sheegay isagoo dood ka qaybgalaya maalintii Sabtida ahayd oo ku saabsan arrimaha nabadgelyada iyo deganaanshiyaha gobolka bariga dhexe magaalada Munich shirka ka soconaya, waxaana uu sheegay waxaa waajib ah in lala xisaabtamo cid kasta oo ka shaqeysa xoojinta awoodda Xamaas iyo maalgelinteeda marinka Gaza. Soo wax la yaablo maa shir la joogo oo arrimaha nabadgelyada gobolka bariga dhexe looga hadlayay, su'aalihii la weydiiyey ayuu ninkan iska burqaday. Dadka qaar waxay leeyihiin odaga waa taatikisiin armu maaragtay biyo kulool inta la soo siiyey wixii u qarsoonaa qalbiga uga jiray masaarida sirteedii ahaa uu bannaanka ku daadiyey. Waxyaabaha la yaabka leh hadalkiisa laga diiwaan geliyay waxaa ka mid ah Israa'iil khaarij waayo dhahay Falastiiniyiinta kale way ka maqan yihiin, Falastiiniyiinta kale nabaday rabaan.
إن إسرائيل إسكله هشيان الروان وحون لغو هشيان دتكو دنا أي نبض قلان لكن حماس شروطا مروا البكو حريسا وحكا إيو مركا وحونا كعن كهضل إيو نباتي سي ودا منا أقوى صلاة إسرائيل تاسا مركا لياب لمكتري إسرائيل سيوا أقوى سبا أقوى صلاة إسرائيل أي مركا وحولي أي وحا واجبا عد كستو مركا كشاق إيسا إني سي أقوى ذي ستو أدي تاي مالقلين إيو وحول با إني حماس أقوى ذي ستو وإن تلاب الله قادة هذا الكاسا مركا وحوية هاي هذا الوين إلى هذا مركا وعلى الشوك سيعي حماس حتى ولي وركا بزوز عري بركا تتبضروا عربا وعسوقرا وعليه وروضاق أمو اسكو وررسي سيدي وحجران مصر تلفت الكيدي لي كتشوابتي عد وزير كاربا دمدها هدو قلدبي وهذا القلد سيعي وإن الدولة دو صحبا يترى هذا الكاس وزيركو وكو قلدين يعني هدي الدولة دو إيشان لقبين marka wixii oo dhan isku qasan ninka marka dood yar oo meel inta lagu soo xirtay ah wax laga weydiiyay wixii uu iska tooray wixii inta la soo jiray ah adduunka la soo galiyay malaha wuxuu islahaa dadkan ee cadaanka la fadhido uga sheekay sheekada marka sheekadii banaanka bulutiri marka waa la yaab marka wixii warar ay arimaha ku soo kordha waanu isla socodsi doonaa adikuna waxa idinla tahay fakar iyo aragti noogu soo qora qaybta fariimaha iyo commentiska هاي لوبين إن الله يجريسو برنامجك واسير جريسو هذا نقرأ سوتو فيسبوك يوتيوب لا بلا هذا نقرأ سوتا هنا سبسكرايب صار يوتيوب كا هذا تقرأ سوتا هاي فيسبوك أنا فلو جري سمرو البرنامج شو دين عدوش إنت عن مركز لكل ما ينو خياري ساعدها شو صعدة يبرنامجك كلا دي الله إنه سيدا أيوه نبتقليه.